Assalamualaikum alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh kulanti wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii u dambeeyay ee wararka dalka Itoobiya aanuna idinku sheegaynay maalin walba waxyaabaha ka soo kordha xaaladda guud iyo dagaalada deegaanka Tigreega ka socda ee u dhexeeya dowladda federaalka ee Itoobiya iyo xukuumadda Abiy Axmed uu hoggaaminayo iyo sidoo kaleeto kilalka amxaarada iyo qaar ka mid a deegaanada kaleeto taageero xoog leh ciidamada siinaya iyo xoogaga TPLF oo iyaga laftoodu taageero ka helaya ciidamada qeybta waqooyi ama ciidamadii qeybta waqooyi ee militariga Itoobiya oo ay hubna ka heleen sidoo kaleetana qaar ka mid a saraakiisha la sheegayo inay talooyin ka helaan qaarkoodna ayba ka garab dagaalamaan waa sida ay TPLF sheegatay inkasta oo dowladda federaalka Itoobiya arrimahaas iyadu mar walba ay beeninayso waxa uu galay dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo maamulka Tigreega maalinkii 20aad ilaa iyo hadda colaadaasi laguma kala food qaadin waxayna dhinacyadu maalinba maalinta ka dambaysa ama maalin walba sheeganayaan guulo kala duwan oo midba midka kaleeto uu sheeganayo in uu ka guulaystay laakiin wararka intooda badan oo warbaahin madax bannaani aysan jirin ayaan la rumaysan karin marka loo fiiriyo cid walba inay iyadu guul iyo in ay ka guulaysatay dhinaca kale cadowgeeda ay sheegayso sidoo kaleeto waxaa xusid mudan qaar ka mid a warbaahinta dalka Itoobiya oo iyaga laftoodu aan warbaahin ama xog dheeraada ka heli karin maadaama aan loo ogolayn gelitaanka sidoo kaletana qeybta isgaarsiintu ay ka go'an tahay gudaha deegaanada Tigreega qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaa gudaha u galay deegaanada Tigreega maalmo kadib oo dagaaladu halkaas ay ka socdeen dhibaatooyin kala duwan dhaawacyo dad rayid oo dhibaatooyin kala duwan soo gaareen iyo macaluul ayayna soo tabinayaan sida Aljaziira iyo Sky News ay ku soo warramayaan waxaa kaleeto oo gudaha waddanka Itoobiya dhinacyada labada dhinac ee halkaas isku haya eedeymaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey dagaalku maanta wuxuu galay maalintii 20aad xaaladuna weli waa sii socotaa waxaa la sheegayaa in ciidamada militariga waddanka Itoobiya ama xalay uu gobolka ugu dhacay in ay aagga magaalada Makale ama Maqale ay u jihaysteen halkaasna ay doonayaan inay gebi ahaanba soo afjaraan taliyaha ciidamada cirka Itoobiya iyo sidoo kale taliyaha ugu sarreeya ciidamada Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay og yihiin meelaha ay ku sugan yihiin ciidamada TPLF laakiin ama mas-uuliyiinta ugu sarreeya laakiin ayna doonayna shacabkeena waxyeelayaan maanta wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabaha ka cusub dagaalku waxa uu weli ka socdaa qaar ka mid a deegaanada Tigreega wararka qaar ayaa sheegaya in gudaha loo durkay oo magaalada Maqale ee ciidamada militariga waddanka Itoobiya aad ugu dhowaadeen laakiin waxaa arrintaasi beeniyey iyo sheegashada dowladda iyo wararka hoos hoosee la helaya intaba mas-uuliyiinta TPLF oo sheegay in saldhiggii ama gaaskii 21aad ee dhinaca raaya ee dalka ee deegaanka Tigreega kuwii ku waday ah dagaalka ay gebi ahaanba burburiyeen hubkii iyo wixii ay saanad wateen halkaasi ay kala wareegeen dowladda Itoobiya arrintaas iyadu si rasmi ugama aysan hadlin oo ma ayna sheegin mana ayna dhihin waa been iyo waa run midna arrimahaasi sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya ayaa iyaduna dhankeeda waxay sheegtay in mas-uuliyiintii TPLF oo meelo kooban ku dhuumanaya inay doonayaan gacanta ku dhigaan iyagoo shacabka aan waxyeelaynin dagaalkana ay sidaasi u fudeeyeen waxaa kaleeto oo maanta soo baxaysa wararka la helayana ay yihiin in ay dowladda Itoobiya hadda doonaysa iyo ciidamadeeda militarigu inay taangiyada waaweyn ee gaashaaman ay adeegsadaan xabaduna aysan karin ama hubka qaarkii uusan karin si ay magaalada Makale iyo Dufays la sheegay inuu ku hareereysan yahay halkaasi ay ugala wareegaan xoogaga TPLF sidoo kaleeto dowladda federaalka Itoobiya oo ra-iisul wasaaruhu uu maalintii shalay taayad ku dhawaaqay muddo kooban oo 72 saacadood oo uu qabtay iyo sidoo kaleeto inay isku soo dhiibaan ayaa iyaga dhankooda ay u arkaan gulufkan colaadeed ee xoogga badan ee mar kaleeto uu Abiy Axmed ku sheegay wejiga saddexaad ee dagaalka in la galay in ay sameeyaan iska caabintii ugu weyneyd oo aan lagu soo degdegin sidoo kaleeto madaxweynaha deegaanka Tigreega uu la hadlayay warbaahinta madax bannaan ee caalamiga ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba dagaalada ka socda deegaanka Tigreega u dhexeeya xukuumadda Abiy Axmed iyo TPLF ay ka socdaan dhinaca koonfureed oo kaliya ayna been tahay wararka kale la sheegayo in dhinacyo kaleeto dhinaca bariga uu ka mid yahay laga soo galay deegaanka Tigreega waxa uuna sheegay meelihii maalmihii u horreysay dagaalku ka bilowday in ay ku hayaan cadowgooda waxa uu ku tilmaamay sida uu sheegay madaxweynaha deegaanka Tigreega
dowladda federaalka Itoobiya arrimahaasi waa ay beenisay, waxayna sheegtay in ay keliya u dhiman tahay gacan ku dhigidda caasimadda oo dadka shacabka ay uga turayaan. Sidoo kaleeto, madaxa guddiga kumeelgaarka ee deegaanka Tigrayga loo xilsaaray Dr. Mulla ayaa isaguna waxa uu sheegay ugana mahadceliyey sida uu sheegay isagu dowladda federaalka Itoobiya sida ay shacabka deegaanada TPLF ee xagjiriintu ay dhibaatada ku hayaan, waa sida uu hadalka u dhigay inay dowladdu u turayso. Isaga uga mahadceliyey hadalkii ra-iisul wasaaraha maalintii shalay taayday ahaa inay shacabka u turayaan isa soo dhiibaana. Waxa uu kaleeto isagu hadalkii ra-iisul wasaaraha ka duulayo uu sheegay in loo baahan yahay dhammaan shacabka TPLF in ay soo qabtaan mas-uuliyiinta cadowga ah ee xagjiriinta dhibaatada badanna dadka 27 sano lasoo dhaafay ku hayay. Isagoo sheegay dowladdu inay u naxi doonto una naxariisanaysa dadka shacabka mas-uuliyiinta, ayuu sidoo kaleeto ugu yeeray inay isa soo dhiibaan. Dr. Mulla ayaa waxa uu sheegay marna in aysan yeeli doonin inta xagjiriintu dadka shacabka ay gacanta ku hayaan. Sidoo kaleeto, mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa TPLF oo telefishinka Aljazeera u warramaya ayaa isaguna waxa uu sheegay in dhibaatada ugu badan ee haysato ay tahay in xukuumaddii dadka shacabka ka dhexaysay la doonayeyna in ay guud ahaan dalka u wada adeegto inay ku duushay shacabka Tigrayga. Waxa uu sheegay dhibaatooyin kala duwan iyo cadaawad muddooyin badan loo qabay in uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku fulinayo shacabka Tigrayga, isaga oo ku eedeeyay dhammaan waxyaabihii loogu talagalay iyo sidii laga rabay dhexdhexaadnimada ahaa iyo inuu shacabka u sinaado in uu ka baxay. Waxa uu soo hadal qaaday kulamo kala duwan oo mas-uuliyiinta TPLF ugu sarreysa ay u qabteen Abiy Axmed markii xilkaasi loo doortay ugu horeeyo madaxweynaha deegaanka Tigrayga oo ahaa ninkii xisbigii EPRDF ahaan markii loo fiiriyo kula tartamay ra-iisul wasaare Abiy Axmed kursiga ra-iisul wasaarenimada, laakiin marka waaye waa uu soo dhaweeyey Abiy Axmed oo kaga guuleystay kursigaasi. Waxa uu sheegay in TPLF ahaan marnaba haysan isdhiibi doonin, waa sida uu mas-uulkaasi u sheegay, isaga oo sheegay in ayna dhibaato TPLF haba yaraatay ka geysanin dalka Itoobiya, bal ah ay ka badbaadisay dhergi macaangaga, sida uu hadalka u dhigayay mas-uulkan oo telefishinka Aljazeera warramayey. Sidoo kaleeto, waxaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia gaaray sidoo kaletana ay ku taalo xarunta ugu weyn qaaradani Afrika ee diblomaasiyadeed oo ah xarunta Midowga Afrika, ayaa waxaa gaaray mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda Midowga Afrika kuwaasi oo doonaya in ay wada hadallo la furaan dowladda federaalka Ethiopia. Habeenimadii xalay tahayd ilaa iyo maanta waxaa socday kulamo kala duwan oo gaargaar oo xukuumadda Abiy Axmed ay la yeelanayeen mas-uuliyiintaasi, iyadoo sidoo kaletana khadka taleefanka ay kula hadleen qaar ka mid a mas-uuliyiinta TPLF. Xukuumadda Abiy Axmed ayaan iyadu marnaba garwaaqsanayn in ay yeesho ama ay aqbasho hadallada kala duwan ee beesha caalamka Midowga Afrika iyo qaar ka mid a saaxiibadooda ay kula talinayaan in wada hadal ay ogolaadaan, waxayna sheegeen ilaa sarreynta sharciga laga soo celiyo in aysan suurtagal noqon doonin wax wada hadal ah oo arrinta TPLF iyo dowladda federaalka Ethiopia ka dhexaysa loo galo sida ay hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiintan ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey, waxaana diray madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, sidoo kaletana ah madaxa Midowga Afrika ee xilligan, waxa uuna sheegay inay doonayaan inay dejiyaan xiisadda guud ee waddanka Ethiopia ka taagan. Waddanka Suudaan waxay iyaguna ka cabanayaan dhibaatooyinka dadka shacabka ah oo macluul, gaajo iyo qaarkood uun dawooyin haysanin uu halkaasi soo gaaray. Hay-adda UNHCR ayaa iyaduna habeenimadii xalay tahay mas-uul u hadlay oo telefishinka Aljazeera u warramayey ayaa waxa uu isaguna dhinaciisa sheegay in ay ilaa iyo hadda isa soo tarayaan dadka qaxootiga ah ee gudaha waddanka Itoobiya kasoo barakacaya. Sidoo kaleeto, qaar ka mid a deegaanada Oromada ayaa waxaa maalintii saddexaad ka socday dibadbaxyo ay dhallinyarada qiiro ee Oromadu ay dhigayaan kuwaasi oo isbeddel ku doonaya, waxayna xidhaan qaar ka mid a wadooyinka iyaga oo dhibaatooyin kala duwanna u geystay qaar ka mid a magaalooyinka, waxayna sheegayaan in ay doonayaan in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay isbedello waaweyn samayso ama ay xilkaba iskaga tagto. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli 20 maalmood oo xiriira dagaal xoogan u dhexeeya ciidamada milatariga iyo waddanka Ethiopia iyo sidoo kaleeto kuwa maamulka Tigrayga oo iyagu doonayo in ay gacanta sare ka yeeshaan dowladda federaalka Ethiopia. Waxaa isa soo taraya baaqyada dhinacyadaasi loo jeedinayo. Sidoo kaleeto, gudaha waddanka Ethiopia waxaa eedeymaha u badan loo jeedinayaa diblomaasiyiinta TPLF ee dibadda kasoo hadlaya, iyadoo dibadbaxyo kala duwan qaar ka mid a waddamada ay ku sugan yihiin dadka shacabka ay kasoo jeeda deegaanka Tigrayga
ay halkaasi ka dhigeen. Filashooyinka kala duwan ee la filaya ayaa waxay tahay maalmaha soo socda dagaalkaasi in la soo afjaro, sida ay sheegayaan dadka siyaasadda indhindheeya. Ilaa iyo haddana dhowr kambari la soo dhaafay waxaa gacanta sare leh, sida ay wararku sheegayaan, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, inkastoo TPLF arrimahaasi ay beenisay. TPLF sidii aan ku sheegnay barnaamijkeenna xalay ba, wadooyin kala duwan ayaa u furan, waxaana si weyn loo hadalhayaa buuraley aan cidi aqoonin, weligeenna aysan gaarin dowladda Ethiopia xitaa aqoon aysan u lahayn, oo ah buurihii ay kula dagaalami jireen dhergigii waddanka Ethiopia ama dowladdii Mengistu Haylemariam ee waddanka ay ka qaateen, taasi oo dadka qaarkood ay leeyihiin halkaas inay u huleelaan ayaa laga yaabaa kuna dhuuntaan mas-uuliyiintu. Iyadoo sidoo kale tan ah waxa ugu weyn hadda isha lagu haya ay tahay waftigaasi midowga Afrika ka socda ee soo gaaray magaalada Addis Ababa, wada hadallada kookooban iyo weliba oo dhinac dhinac ah ee lala ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta dowladda federaalka Ethiopia. Sidoo kale tan khadka taleefanka la sheegay inay kula hadleen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Tigray. Guud ahaan daawadayaal xilligan, waxaan intaasi ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia, oo aan ku soo qaadanay waxyaabihii maanta ugu waaweynaa dadaalada diblomaasiyadeed, xaalada oo weli sii socota, guulaha ay kala dhinacyadu kala sheeganayaan, iyo sidoo kaleeto inta aanan ka bixin halmanhadal kuma jiro, waxa iyadana jirtay habeenimadii xalayta ahayd mar kale in gantaalo lagu tuuray deegaanka Amxaarada, oo magaalada Baxar Dar oo caasimada deegaanka Amxaarada ayaa xalayto haddana gantaalo mar kale lagu tuuray, waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli uu sheegay madaxa ciidamada cirka ee waddanka Ethiopia in godad 5 km xuduudda deegaanka Amxaarada u jira dhinaca Tigrayga oo laga soo riday gantaalada uu toddobaadkii hore sheegay in ay gabi ahaanba burburiyeen. Laakiin arrinta xalayta ka dhacday Baxar Dar iyo gantaaladaas ay soo tuureen oo TPLF ay sheegteen ayaa waxaad moodaa mid jawaab u ah hadalkii taliyaha ciidamada ugu sarreeya ee waddanka Ethiopia dhinaca cirka ugu sarreeya uu sheegay ahayd inay godadkii gantaaladaasi laga soo tuuray gabi ahaanba ay burburiyeen. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan xilligan ku soo afmeerinaa barnaamijkii aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka Ethiopia. Tan iyo intaan mid la mid ah ku kulmi doono nabadgelyo ayaan idinkaga tagaynaa.